السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أد بايدين سلام يا هلكا محايدين كو سو جيدين روا عيوان عيوان ذا كميدا موضوع سو ربنا إنا كايا هذلنا عرمي كساب سن انفاري من ديو مالكا موضوع سيدان وكودو قلن وحايدين كو سنة دمان تين هدي أد كميدا أرتي إذا أما dadka naga mid ah ama dadka hadda kadib nagu soo biiray insha allah waxaan rabnaa inaan waxyaabo badan kusoo kordhino marka nala socdo wanaagsan hadduu waxaan ciwaankeena ama mawduuceena waxaa weeye environmental challenges in Somalia oo ah macnaha deegaanka macnaha problemyada oo ka jira Soomaaliya concept ahaan macnaha fikrad ahaan macnaha problemada Soomaaliya oo deegaanka u badan yihiin mid ka mid ah waxyaabo ka mid ah meesha ku soo koobnay oo maalin walba dhaco ama dadka ku dhaco ama deegaanka ku dhaco ama waxyaabo adi oo negative ah oo macnaha deegaanka marka waxyaabahaas waxa ka mid ah abaarta oo kale draftka oo la dhaho abaarta waxaa kale oo ka mid ah floodska ka mid ah sida macnaha fatahaadada ugu badan wadanka Soomaaliya ka dhaco pollutionka ka mid ah wasaqdaas oo aan ku sheegi doono cashirkan insha allah kan ugu khatarsan wasaqda oo macnaha wadanka ka jiro iyo land degradation oo ah macnaha dhulka oo aad macnaha loo dhibaateeyo marka intaas in ka badanbo waxaa rabnaa inaan ka hadalno xaalufinta dhulka ay ka mid tahay overgrazing ay ka mid tahay oo zaid macnaha grazinka loo isticmaalo ama daaqda oo macnaha faraha ka baxday biyo yarida waste managementiga oo qaybta coastalka ah iyo climate change waxa la dhaho macnaha cimilada isbeddelka cimilada deforestation nabaad guurka iyo increasing aridity increasing waxa la dhahaa oomanaha oo ziyada dhulka oomanaha oo bata mar walba sida sawirkan idinkaga muuqato waxa waaye waa qof ama cunug yar weeye oo biyo ka cabeyso macnaha dhibaatooyinka aan ka dhaxalnay droughtka waxaa ka mid ah biyo yarida oo ka jirto wadamo macnaha geeskeena Soomaaliya deganahay haddii u badan tahay qaybta Koonfurta marka dhibaatooyinka ugu badan oo meeshaas ka dhaceen 2011-ka ugu darnaa oo ahaa safiir dad badan ku dhinteen xoolo badan lagu waayay marka droughtku waa waxyaabaha ugu badan wadankeena ka dhacay waxaa ka mid ah asagana floodska fatahaadada waxaa ka mid ah environmental problem ku wadanka ka dhaco ee ka mid ah oo every year ama sanad walba mar roob ku curanayo oo seasonka roob la gaaro fatahaado soo dhacaan oo flash floods loo in pollution qayb ka mid ah pollutionka oo water scarcity waa biyo yarida problem bay wadanka u keentaa maxaal leh hadda Oxfam international hay'ad la dhaho oo laga leeyahay dibadaha laga leeyahay waxay soo daabacday contaminated water a grave threat to Somalis anaha khatar aad u weyn laga dhaxlayaa biyaha wasaqda marka wadanka Soomaali problem ku weyn naysto hawa biyaha wasaqda oo contaminated ayaa waxa ka mid ah 77% ee dadka Soomaalida ma helaan biyo nadiif ah taasoo keenaysa cudurro aad u badan ee ka mid yihiin cuduradan oo waterborne disease ka mid yihiin oo aan la kontrooli karo mid kale waxa ka mid ah waste management saa aragtaan sawirka ka aragtaan halka bad baa idinka aragtaan meeshan gaari iyo qashin ayaa liyo dad marka dhibaatooyinka ugu weyn Soomaaliya waxay waste management-ka sidii lagu manage gareen lahaa sidii
macnaha transport lagu sameyn lahaa, macnaha loo treat gareyn lahaa, dispose lagu sameyn lahaa, macnaha dhibaatooyinka ugu badan halkaas waxyaabaha cudurro badan laga qaadaa, pollution badan ay keenaan, siyaabo badan ee dadka macnaha affect gareynaa. Marka taas si loogu baaraandego waa in la yareeyo macnaha dhibaatooyinkan oo ka imaanaya dhankan. Land degradation hadda usoo laabano ayadana, saa aragtaan xaalufinta dhulka, saa u aragtaan dhulkaas in uu xaaluf zaa'id uu yahay. Marka asagana waa another problem oo anagana haysto. Marka land degradation-ka, xaalufinta dhulka waa problemka ugu weyn anagana haysto, taasoo sababeysa in macnaha abaaraha iyo macnaha waddanka inuu desert noqdo oo macnaha meel lama degaan ah uu noqdo. Waxaa keenaysa unsustainable livestock, macnaha sida livestock sida u isticmaalno waa si xad dhaaf ah, macnaha si oo sustainable u isticmaalno, iyo agriculture practice, agriculture kana si macnaha sanadkiiba in wax la beero mooy sanad walba in hal wax la beero waa khalad. Waxyaabaha hadda soo sheegnay, waxyaabo negative ah ama waxyaabo aan fiicneyn bay soo kordhinayaan, waxaa ka mid ah povertyga oo ama macnaha ama saboolnimada, iyo waxay kaloo caafimaad darro, waxay kaloo keenaysaa dhaqaalaha inuu hoos u dhaco, ecological and human resilience, macnaha in isku xirka ecology-ga iyo bini'aadamka ayaa dhexda ka baxaya. Waxaa kale oo recommendation-ka aan soo jeedino waxaa ka mid ah in oo la sameeyo meelo oo research lagu sameeyo ama cilmi baarista deegaanka, in la dhiirrigeliyo dadka oo institution-ada ka shaqeynayo research-ka, dowladda inay qabato ama inay resource allocation u sameyso maxaa ladhahaa hay-adaha ka shaqeynayo environment-iga. Marka intaas iyo in la mid insha Allah.